guntanka ama koramka kulanka mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo ku furmay 104 xilliban waxa shir gudoomiyay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madobe waxaan ajendaha kulanka uu ahaa aqrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka howlgabka iyo leelitirka shaqaalaha rayidka ee dawladda waxaan ugu horeyn gudiga horumarinta adeega bulshada ee golaha shacabku golaha ku hor akhriyay warbixinta aqrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka howlgabka iyo leelitirka shaqaalaha rayidka ee dawladda iyo qodobadii wax ka bedelka lagu sameeyay qodobka sideedaad faqradii saddexaad xarafka ta wuxuu u qornaa qofka naafada waxaa la siinayaa 700% mushaaraadkiisa aasaasiga ah waxaa lagu bedelay waxaa la siin waa loo dhammaystirayaa wadana guddoomiye xildhibaanada sharafta leh qodobada intaa wixii ka soo haray akhristii labaad wax kale oo badan oo laga bedelay ma jirto sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh sharcigan waa sharci muhiim u ah kana shaqeeya arrimaha bulshada dadka tabarta dhigay ama dadka markay da-da-du ay gaaraan na ay muhiim u yihiin sharciga in la aasiyaan codsanaynaa sharcigan waxaan soo gelaynin dhammaan xilalka lagu magacaabay siyaasiyiinta hadday madax noqoto hadday noqoto hadday noqoto cod ka soo xil loo magacaabay oo ku soo baxay qaab siyaasi ku soo baxay shirkan kuma jiro sharci kuma jiro marka waxaan codsanaynaa in la aasixiyo mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madobe gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya oo kulanka soo xiray ayaa waxa uu sheegay in hindis sharciyeedka howlgabka iyo leelitirka shaqaalaha rayidka ee dawladda maadaama akhrintii koowaad iyo tii labaadba uu soo maray xildhibaanada golaha shacabkuna ay ka soo doodeen islamarkaana guddiga horumarinta adeega bulshada maanta golaha uu kor akhriyey warbixinta akhrinta saddexaad oo lagu soo daray aragtiyadii iyo xildhibaanada doodihii ay ka dhiibteen akhrintii sii labaad hindis sharciyeedkan fadhiga kan xiga ee dhici doona maalinka isniinta xildhibaanada golaha shacabka dib loogu soo celin doono labada ajenda maanta noo yaalo midka koowaad hadda hogaayaha guddiga arrimaha bulshada akhrinayay wuxuu diyaar u yahay akhrintii saddexaad arrintii saddexaad heer hoosaadkeena wuxuu qabaa in maaragtay maalintii la qiibiyo haddii arrimo degdeg iyo codsi kale iyo yani labaana soo jeedin kale hadday imaanin in markii la qiibiyo saddex maalmood kadib la ansaxiyo si labaanad ugu soo baaraan degaan wixii ay ku dareen iyo siday loo soo saxay ay ogaadaan haddii marka maalintii saddexaad loo baahdo yacni dood maalintaas ma jirto laakiin labaanad hadday qalad arkaan waxay samayn karaan oo labaana ay soo qoraan in maaragtay arrintaasaan ku soo aragnay iyay dhihi karaan saasay ku furmi kartaa marka saas daraaddeed maanta maaragtay kama doodayno qiimo un buu noqonayaa midka labaad oo maaragtay warbixinta akhrinta labaad oo asigana hindis sharciyeedka qahootiga iyo magangelidoonka asigana waa saas oo kale akhrinta labaad aa la keenay isagana waxaa lagama maarmaan ah in maaragtay laga maaragtay laga soo baaraan dego isniinta oo kale in la soo celiyo yay noqonaysaa marka labadaas qodobaa noo yaalay labadiiba maadaama ka doodis iyo ansixinba maanta jirin xildhibaana sharafta leh waa liidan qiibay waad haysatiin ha la soo akhristo isniinta aan isku soo noqono aad iyo aad aad u mahadsantihiin kalfagina maanta way noo xirin yahay ugu dambeyn mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ayaa maanta loo qeybiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelya doonka ibraahim gudle isxaaq raadiyo iyo telefishinka qaranka soomaaliyeed xarunta golaha shacabka muqdisho